Soomaaliland muddo 7 ah waxa ka taagan doodda la xiriirta xeerka doorashooyinka ee golaha wakiiladu soo gudbiyeen golaha guurtida, taasoo shirgudoonka guurtidu hore ugu sheegeen golahaas in ajendaha kala fadhigan qaybtiisa dambe lagu dari doono. Arrintaas ayaa tuhun kale abuurtay maadaama goluhu hore u soo celiyay xeerkan. Ugu dambeyn, golaha guurtida ayaa maanta loo qaybiyay xeerkaasi doorashooyinka sasaarka ah ee madaxtooyada iyo ururada. Gudoomiyaha golaha guurtida oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Waan arrimaha gudaha aynu gelaynaa, intaynaan gelin waan qoraysaan horta qoradiina xogeyntii arrimaha gudaha la qora gelaya. Qoro kow, xeerkii xeerarka halkan yaa la arkaysaan, waa laydiin qaybinayaa, waa soo akhraysaan. Sidoo kale, Xildhibaan Mubaarak Diir Qaraad ayaa sheegay in xeerkan maanta golaha loo qaybiyey ay qaadanayso muddo ku beegan 7, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan: "Waan arki doontaa warqadda ajendaha, waan ku tusi karaa hadaad u baahan tahay, wuu ku jiraa xeerku oo kalfadhigan in maxay ahayd waxyaabaha laga shaqeynayo golo shaqadooda ay tahay. Inta badanna waa la dhammaystiraa oo iyada oo wax ka dhimay lagama tago wax dee marka aan loo arkayn muhiimtay mooyaane. Xeerkana sidaad ogteed bulshada iyo qaranka ayaa u baahan, waa xeer la doonayo in wax la, laakiin dee si xun sheeg baa helay oo tafsiir aan qurux badnayn dadkii ummaddu uu gudbiyey, taasoo ku noqotay bulshadii iyo ummaddiiba mid waruuriya walaac ku abuurtay. Aanu leenahay wax dhibaato ma jiray waruurka iska saara ma badna wax laga yaabaa inta yare doodu socoto wiig meelaha in waxa godadoodu naga dhammaato kadibna xeerarka la ansixiyo hawshooda la galo." Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji, waa isha biligteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha, kula daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.